qodobayaal kusoo dhawaada calansida media. Fadlan haddii anugu cusub tahay subscribe saara gombeel ku furo. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkii culimada magaalada Muqdisho isla markaasina Sheikh Umar Marti ku ah ayaa la leeyahay berita waxaa laga yaabaa inaysan dhicin maadaama ay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay culimada magaalada Muqdisho uu hogaaminayo Sheikh Soomow isla markaasina wareysi siiyey idaacadda lagu magacaabo BBC isla markaasina iyo Sheikh Umar oo asna BBC da siiyey ayaa halkaasi wareysiyey badan soo dhiibay. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay iyo hadalkii Sheikh Umar ayaan daawaday idin soo tabinaynaa. Fadlan subscribe saar. Sidoo kale xildhibaan faqi oo sheega noocii xabadda lagu dilay gabadhii shalay lagu dilay xarunta xalane isla markaasina ree ilman aheyd. Hase yeeshee qodobadaas ayaa daawanaysaan daawadayaal. Subscribe saar gombeel kuro daa wararkii ugu dambeeyay. Sheikh Maxamed Cabdi Umul ayaa u jawaabay ama ka jawaabay eedeyntii uu u jeediyey afhayeenka golaha culimada Soomaaliyeed ee Sheikh Cabdiqaadir Sheikh Maxamed Soomow oo aheyd inuu sabab u yahay musiibadii ka jirta dalka islamarkaana ka tirsan ama islamarkaasina dartiis ay dad badan ugu jiraan qabriga, ayuu yiri. Sheikh Umul oo wareysi gaara siiyey idaacadda BBC da ayaa dhammaan iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey, wuxuuna sheegay in dalka keliya ee la dagaalamay kooxaha Al-Shabaab ay ahaayeen iyagu bilowgii ilaa dhammaadkii, sida uu hadalka u dhigay Sheikh Umul. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuusan ogeyn wax dood ah oo ka taagan muxaadarada uu iclaamiyey ee jimcaha berita ay ka dhacaysa garoonka Injineer Yariis oo Allah u naxariistay magaalada Muqdisho. Anigu ma ogi wax dood ah oo ka jira muxaadarada in la iclaamiyo oo aan ku talagalnay in umbaan ognahay wadaadku, waxaan u malaynayaa inuusan warbixin haynin oo hurdo ka soo kacay, ayuu yiri. Afkaarta uu ka hadlayo hadday tahay midda qolada xagjirka ah ee ay qabaan dadka keliya ee la dagaalamay annagaana ahayn bilowgii ilaa dhammaadkii, oo halis badan u galay, ayuu yiri. Naftooda khatar loo geliyey culimadeenii baa lagu laayay sida la og yahay, ayuu yiri Sheikh Umul. Marka wuxuu ka hadlay ma garanaynin, malaha wadaadku wuxuusan la soconin waxa jira, hadduu nin aqoon diimeed leeyahay adduunka hadda jirana uu la socdo waxaa u malaynayaa sidaas inuusan u hadleyn, ayuu yiri Sheikh Umul. Ugu dambeyntii waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay Sheikh Umul eedeyntii la xiriirinta hadal uu horay u jeediyey lagu laayay dad badan oo gaar ahaan suufiyiinta ee magaalada Muqdisho iyo ay u geysteen dad halkaasi lagu dilay sida la sheegay. Hase yeeshee ma garanayo muxaadaro uu ku fadwoobay islamarkaasina uu ku yiri suufiyiinta hala laayo ha keeno haddiiba caddeyn haysta, ayuu yiri Sheikh Umul. Aniga ma ogi fadwo deyda oo suufiyada lagu laayay wuxuuna u baahan yahay inuu keeno meesha aan aniga ku iri suufiyada hala laayo ama dariiqooyinka hala laayo ama aan ku iri waa gaalo, isaga ayaa looga baahan yahay inuu caddeeyo, ayuu mar kale yiri Sheikh Umul oo wareysi siinayay idaacadda BBC da. Dhinaca kale, Sheikh Umul ayaa goor hore oo maanta waxa uu fariin muhiim ah u diray shacabka Soomaaliyeed isla markaasina ku baaqay inay berita ka soo qayb galaan muxaadarada, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya iyo culimada inta badan ay raali ka yihiin. Hase yeeshee waxa uu yiri waa ay dhacaysaa oo wadaadkaas haddii uu doonayo inuu wax caddeeyana caddeyn hala yimaado, ma ahine Sheikh Umul muxaadaradiisa yaa la tagin oo waa uu fadwooday, wax soconaya ma ahan. Dhinaca kale, xildhibaan faqi nooca xabadda lagu dilay Elmas Elman laba koox oo keliya ayaa ku haysata magaalada Muqdisho, xildhibaanka oo arrin si weyn u fashilayay ayaa ka hadlay. Xildhibaan Axmed Macalin Faqi ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa xiriirka ee bulshada, waxa uu ku sheegay in xabaddii lagu dilay Almas Elman Cali ay tahay mid dhashiika isla markaana ay magaalada ku haystaan oo keliya AMISOM iyo ciidamada dowladda, ayuu yiri. Almas Elman Cali Axmed ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu dhex dilay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho oo lagu tiriyo koobaha ammaankooda sida aadka ah loo ilaaliyo, waxaana ilaa hadda la caddayn cidda disha Almas, walow la sheegay inay baaritaano socdaan isla markaanina CID-da dalka ay baaritaan ku hayso. Xabad aan sharqanteeda agagaarka laga maqal ayaa dishay marxuumadda Almas Elman UN-ka, laakiin UN-ka isla markaasi ka soo baxday xarunta xalane, laakiin waxaa la wada og yahay qoriga dhashiika ah ee xabaddiisu ay dishay gabadha waxaa magaalada Muqdisho ku haysta oo keliya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya,
oo ka amar qaato amisom iyo ciidamada amisom ayuu qoraalkiisa sii raaciyay xildhibaan faqi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale qormadiisa ku adkeeyay in madaxda qaranka si aan leexleexad lahayn loogu doonayo inay u caddeeyaan ciddii geysatay dilkii marxuum Almaas, isagoo ka dalbaday in shacabka loo soo bandhigo natiijada ay ku qanci karaan kadib baaritaanka lagu sameeyo arrintani, ayuu yiri. Haddaba waxaan ayadoo ka leexleexsho lahayn looga fadhiyaa madaxda filla Soomaaliya in ciddii dembigaasi geysatay sharciga lasoo hortaago, eheladii marxuumadda iyo ummadda Soomaaliyeed lala hor yimaado baaristaan la sheegay in la sameynayo kadib wax macquul ah oo lagu qanci karo, ayuu yiri xildhibaan Fakhri oo si weyn u mucaaradsan xukuumadda federaalka Soomaaliya islamarkaasina u hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, ummadda Soomaaliyeed ayaa shalay ka argagaxday dilkii naxariis darrada ahay ee loo geystay gabadhaas ka shaqayn jirta arrimaha bini'aadamnimada islamarkaasina siyaasi ka ahayd dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay tiri shalay baaritaan ayaa ku socda, waxaana looga fadhiyaa inay baaritaankaas la soo wadaagaan shacabka Soomaaliyeed ee dhegta u taagaya balqaabka ay gabadhaan u dhimatay. Hase yeeshee, xabadda uu leeyahay gadaal ayay kaga timid islamarkaasina haleeshay halkaasi ay ku nafbaxday. Hase yeeshee, lama oga sida rasmiga ama lama saadaalin karo inay dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigto baaritaankaasi. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya aan ku xil dheerayn inay baaritaan soo dhigto ilaa iminka waxaa la sugayaa guddoomiye injineer Yariisow allaha u naxariistay qaabkii loo dilay sida rasmi ah looma soo shaacin. Sidoo kale waxaa la caddayn ama aysan dowladda Soomaaliya weli aysan soo bandhigin ninkii dilay oo iminka dowladda u xiran oo la leeyahay wasiirkii ugu da'da yaraa wasiirada xukuumadda Kheyre Cabaas Siraaji ayaa ilaa iminka dad Soomaaliyeed ay u haqaltaagayaan ama xukun aan loo soo taagin qofkii dilay. Hase yeeshee, arrintan ayaa iminka dhegta loo taagayaa maadaama dowladda ay sheegtay baaritaan ayaa ku wadnaa. Xabad wiiftaa iskama jirto maadaama xabadda la soo riday loona baahan yahay halkii laga soo riday ayaa la leeyahay. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog oo daawo muuqaaladii ugu dambeeyay oo xiiso leh. Dhinaca kale, faahfaahino oo kasoo baxayo laba nin oo lagu gowracay duleedka magaalada Afgooye. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in gobolkaasi lagu gowracay laba nin, taasoo argagax ku abuurtay bulshada qaybteeda kala duwan, islamarkaasina la yaab ku noqotay qaabkii loo gowracay. Labada nin ayaa waxaa xalay lagu gowracay deegaanka Muuri oo 15 kilomitir degmada Afgooye u jirta, waxayna saaka dadka ku soo tooseen meydkaasi labadaasi nin oo wadada dhinaceeda yaalla, islamarkaasina aad loogu argagaxay. Maxamed Abuukar oo ka mid ahaa dadka reer Muuri ayaa sheegay inay saakay ku waabareysteen meydadka labadaasi nin oo qoorta laga gooyay, islamarkaasina madaxooda la garab dhigay. Hase yeeshee, dad badan ay ka argagaxeen. Maxamed Abuukar ayaa wuxuu tibaaxay inaanay garanaynin ciddii ka dambeysay falkaasi, sidoo kalena uu muuqaalka raggaasi ku cusub yahay, islamarkaasina gebi ahaanba uusan garanaynin. Waxa uu intaas ku darayaa in bulshada ku dhaqan deegaanka Muuri ay hadal hayso labada nin ee surka laga gooyay falkaasina uu argagax geliyay, islamarkaasina ay uu sheegay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab, cidna aysan saan wax u gowrici karin. Saraakiisha ciidamada dowladda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlin tallaabadii lagu gowracay labada nin oo weliba ciidda ka mas-uul ahayd qoor jaristoodii aan weli la shaacin. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn cidda ka dambeysay, haddana ururka Al-Shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku caanbaxay surgoynta ama qoorgoynta, iyadoona ay dad badan nolosha u dhaafiyeen basaasnimo iyo inay ku eedeeyeen la shaqaynta dhinacyada ka dagaalamo ama ay kasoo horjeedaan ciidamada dowladda, ayaa lagu sheegay. Hase yeeshee, falkan argagax leh ayaa ummadda Soomaalida la yaab ku noqotay degan, gaar ahaan deegaankaasi, islamarkaasina ay ku waabareysteen raggan qoorta laga gooyay, islamarkaana la garab dhigay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal kala wareegay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, islamarkaasina ka xoreeyay ururka Al-Shabaab, aadna u baacsaday, halkaasna xasuuq geystay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo iska dhinac dagaalamaya ayaa Al-Shabaab ay kala wareegeen. Waxa uu dagaalkan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina laga wareegay. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Kaamjaroon iyo Buula Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida uu goobjoogayaal u sheegay warbaahinta. Ciidanka Jubbaland waxay ay sheegeen inay fariisimo ay ka samaysteen deegaanada
ay ka baxeen ururka al-shabaab isla markaasina hadda ay ka wadaan howlgallo fal amni ah isla markaasina lagu baadigoobayo farxadkii al-shabaab ayaa lagu yiri ciidamada xoogga iyo kuwa jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ay howlgallo ka wadaan deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka jubbada hoose saraakiisha ciidamada taliska qaybta 43aad iyo ururka shanaad ee kumandoska danab oo howlgalka ka qayb qaadanayay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay weli deegaanada ku sugan yihiin iyagoo aan la kulmin iska caabin xooggan isla markaasina ay gacanhaanta kala wareegeen deegaanadaasi waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalka uu noqon doono mid sii socda ilaa iyo inta deegaanada kale ee jubbooyinka kaga sugan yihiin laga saarayo ururka al-shabaab isla markaasina laga sifaynayo ayay sheegeen ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay ururka al-shabaab oo ku aadan deegaanada ay sheegeen ciidamada xoogga dalka soomaaliya inay iska kala wareegeen ururka al-shabaab kadib dagaal lagu qaaday halkaasi ma jirto wax weli si rasmi ah oo kasoo baxay ururka al-shabaab isla markaasina ka hor imaanaya sheegashada ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ay kula wareegeen hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa sawiro ay soo bandhigeen taasi muujinaysa inay xaqiiq tahay maadaama ay deegaankaasi la wareegeen halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyay oo xiisa leh